ciidamada waddanka Uganda ayaa beeniyay warar sheegayay inay xasilooni darro ka abuurayaan gudaha waddanka Ethiopia. Arrintani ayaa ku soo beegmaysay iyadoo Uganda lagu eedeeyay inay tababar u fidisay dagaalyahanka ka tirsan garabka hubaysan ee xisbigii hore u maamuli jiray waddanka Ethiopia ee TPLF, Tigrayan People's Liberation Front. Afayaanu hadlay ciidamada militariga waddanka Uganda, Felix Kuliyagi, ayaa bartiisa Twitter ku baahiyay inaanay haba yaraatee waxba ka jirin weeraro xasilooni darro ah oo ay Uganda ka abuurayso gudaha Ethiopia sida uu sheegay. Waxay ahayd un toddobaadkii hore markii war lagu daabacay website ka soo baxa waddanka New Zealand, iyadoo lagu sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada Uganda ay garwadeen ka yihiin tababar TPLF loogu fidinayo degmada Masaka ee dhacda bartamaha waddankaasi Uganda. Waxaana warbixintaasi lagu xusay taliyaha ciidamada dhulka ee waddanka Uganda oo sidoo kale ah wiilka uu dhalay madaxweynaha waddankaasi General Museveni. Warbixintani lagu eedeynayo in ciidamada Uganda ay ku lug leeyihiin colaadda ka taagan Ethiopia ayaan websiteka lagu daabacay aan waxba yaraatee xaqiijin ilaha ay ka soo xigteen. Waxaana xusid mudan in Uganda ay tahay dal ay ciidamo ka joogaan geeska Afrika, gaar ahaan waddanka Soomaaliya, isla markaana sidoo kale dagaal kula jirta kooxo fallaaga ah oo asal ahaan ka soo jeeda Uganda oo ka dagaalama bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Television Kasab. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.